midowga Yurub waxay mar kale cunay qabateen hubka ku soo rogeen dalka ku yaala waqooyiga qaarada Afrika ee Liibiya. Waxay sidoo kale xanibaad ku soo rogeen kambeeniyo jabiyay cunay qabateenta hubka ee qaramada midoobay ay hore u saartay Liibiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada midowga Yurub oo ku shiray magaalada Brussels ee dalka Belgium waxay go'aamiyeen in la xayiro hantida kambeeniyada lagu helay inay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo maaliyadeed oo ku aadan hubka Liibiya la geeyo. Saddexda kambeeni ayaa laga kala leeyahay wadamada Turkiga, Kazakhstan iyo Urdun. Kulanka wasiirada midowga Yurub ayaa sidoo kale shakhsiyaad cunaqabateen lagu soo rogay. Laba shakhsi oo lagu eedeeyay inay geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ayaa ku jiray. War ka soo baxay midowga Yurub ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay uga dan leeyihiin si ay wax uga qabtaan xaaladda Liibiya ee hubka oo ka sii daraysa, iyo quwada shisheeye oo hub badan ku daabulaya Liibiya isla markaana kala taageeraya dhinacyada ku dagaalamaya talada Liibiya. Wadamada Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa lagu eedeeyaa inay si cad u jabiyeen cunaqabateynta hubka ee Liibiya saaran, iyagoo saddexda wadan kale taageeraya dowladda ay qaramada midoobay aqoonsan tahay iyo Jeneraal Khaliifa Haftar oo isagu gooni u goostay rabana inuu talada Liibiya la wareego. Khadr Heybe, Saab TV. Oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.